diyaarinay kumanaan iyo kumanaan dhalinyara oo guri walba garaaca oo telefoon walba garaaca telefoonada laydin soo diraa maaha qaar kaftana ee wadani la u codeeya waa kuwaanu qorshaynay waa kuwaanu diyaarinay qof walba oo reer Soomaalilaana codkiisaanu weydiisanaynaa codkiisa ayaanu weydiisanaynaa telefoon telefoon baanu garaacaynaa waxaa weliba ku xiga hadda u fiirsada waxaa weliba ku xiga musharaxa madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ayaa arki doontaan oo telefoonada soo garaaca qof qof u soo garaaca Soomaaliland isagoo codkiisa weydiisanaya maxay taasu ku timi waa rabitaanka shacabka inaanu ka jawaabno waa inaanu weydiisanno waa inaanu muujinno inaanu dadka wax ka doonayna muujinno dadku nooma khasbana yana waxay leeyihin dadku meel buu noogu xidhan yahay oo noo xoraysan yahay waar dadku waa xor baanu leenahay waxay ka xanaaqaan dadku waa xor waxay ka xanaaqaan ceergaaba way midowday burca way midowday waar dadku wuu Soomaalilaa way midowday dadkuna codkooda waa u xor haddaa maanta eegada markii taasuncadee maxay sameeyeen qaylada ka dhacaysa habeenada way idinka maqlayeen tifiyada iyagoo ka jawaabayoo leh iyagoo shirkada eedayna oo dad eedaynaya farsamada tiknolojiyadda ayaa kulmiga ku asqoobay tiknolojiyadii farsamada ayuu ku asqoobay waxay garan laayihiin shalayto inaan ahaa guddoomiyihii telefoonada mid ka mid ahaa oo aanu farsamadeedii garanayno waxay garan laayihiin inaanu aqoonyahankii jaanis siinay waxay garan laayihiin inaanu dhallinyaradii jaanis siinay oo aanu farsamada iyo tiknolojiga aanu u siinay jaanis ay dadkooda kula hadlaan taasay garan laayihiin kulmiya asqoobay kulmiye ayaa asqoobay oo marba geed isku qaadaya sidii laxgowracan marba geed isku qaadaya waar dadka reer Soomaaliland ma khasbanay cod weydiiso dadka reer Soomaaliland ma khasbanay cod weydiiso 4 milyan ee qof ee Soomaaliland jooga waan ku celinayaa inta telefoon seeta telefoonkaanu kala hadlayna inta waxa weeye guri lana gurigaanu isku daynaa inaanu garacdo wixii suurtagal noqdo insha allahu tacaala taasay ka asqoobeen maxay arkeen dabayshii guusha dhacaysa wadani ku socotay arkeen dabayshii waxay arkeen jawaabtii dadkay arkeen jawaabtii dadkay arkeen muuqaalkii dadkay arkeen insha allahu tacaala ma dhowa maanta buu bilaabmayba ma dhowaba laysma gaadhin cagaha dhulka ku xejiya reer kulmiyo cagaha dhulka ku xejiya maantuu bilaabmay cagaha dhulka ku xejiya waa inoo tartan waa inoo fagaare waa kale waa waxaad la timaadaa shalay halka intii joogtay waa la arkayay soo maaha shalay halka intii joogtay waa la arkayay maantana waa la arkayaa maantana bulshada reer Soomaaliland baa maraga bulshada reer Soomaaliland baa qaadiyoyna kala xukumaysaa kay codkeedu raacda weeye insha allahu wadani buu raacayaa maantana way muuqataa.